ويلا عشان خوالي ده يلي ما بالك أنا قاعد كاسو قادين سيدي ما بالك سو عادي يا سيدي يا قعنك أخدمنا عدش محد البني سمعنا ولا على صوماليات ولا على صوماليات هل بي لو قوا ولا على كده هل بي لو قوا لا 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 markay wadeen oo ay geeyeen meeshii macnaha oo moobeelka loogu dhacayna badbaado ay dhahan wiilkii hadana waxaan aragnay xali moqorka asoo mid ah xafadan ay kasoo hadlay waa xafada xiltir ee degmada wadajir ee gobolka banaadir xali waxa ka dhacday dhacdo aad u murugo badan wiil dhalinyaro ah oo qoyskan oo had dhacdo ay ku dhacday oo halka wiil ifka ka qabeen ayaa xali kooxa tuuga ay ku dishay dhacdada ee sida ay u dhacday dadka deegaanka waxa noogu sheegay in wiilka iyo saaxiibkii xali midna la dhaawacay wiilka la dilay in moobeel laga dhacay habeen dhaweeyd ay soo dacweeyeen ee saldhiga wadajir ay tageen kadib in dhalinyaradii moobeelada ka dhacay ay soo waceen wiilkii la dilay iyo saaxiibkiiba xalay waxay tageen xaafadii oo dhalinyaradii moobeelka ka dhacay ayaa u tageen sida ayaa lagu dilay sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ehelkan wareysan doona aabaha wiilka hooyada iyo ehelka wiilka lagu magacaabo cabdibile moobeela laga dhacay aniga wiilka waxaan ahay walaalkiisaan ahay ilmo adeeraan ahay moobeela laga dhacay moobeelka haddii laga dhacay waxaa dhalinyaraha waxay dheheen anigaa naqaalo ninka moobeelka ka dhacay markay wadeen oo ay geeyeen meeshii micnaha oo moobeelka loogu dhacayna badbaado ay dhahaan wiilkii haddana waxaan aragnay xali moqorka asoo mid ah marka waxaan rabnaa habartiina waa micnaha iska qoftaa aragteen odigana waa iska cuuriyaan waa nin naafa aan dhaqaaqa karin waa kana odiga asigana meesha taagan marka waxaan rabnaa dowladda cashan shi maxamuud inay sidii ummadda cadaalad loogu qabto ay cadaalad noogu qabato wixii wax dilay kolayto ciidanka waayi maayo waa in la helaa odigana waa kanaa kolayto afkiisoo ku hadlayaa waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka madaale waa inuu noo dadaalaa sidii ilaahay madaale ooga dhigi guddoomiyaha gobolka waa inuu noogu dadaalaa odigana waa kanaa habartiina waa taa aragteen wiilkeega gacanka ha qadarnaa dishay moobeel usa haystaa ee ka dafeen moobeelkii marka wiilba wiil ashar qoolena yiri moobeelka anagaa kaasoo qaadeen سيدي موبايل سو عادي يا سيدي يا قعن كا خدمنا عادش محد البني سمعنا لا لا سو مالي عدالة ما لو سمعي ربتا أنا بريير تيسا آي موبايل على قدع ويلك موبايل كدا على قدع ويلك موبايل كي سو دونال دا موبايل كي سو دونال دا ماشي الودلي إن عدالة نول سو دعي يا ربنا ويلكي نو هخيس نول سو دعي إن شاء الله إلا دهال كان ويلي خبتو ويلك المخبتو قبل لي وعلا كالا يا halkaan wiil qabta bes ya wiil la dileen ha ayal toore aad dileen dara lagu dilay wiilkii moobeela laga qaatay cadaalad dara ku dileen wiilkeena walaalaha soomaaliyeed waxaan ka mahadsaneynaa inay gargaar nagu sameeyaan ee nagu gacan qabtaan gacanta haqdaranna dishay inay nagu garab siiyaan walaalaheen soomaaliyeed aabiis waayeel waaye wabartiis masaakiintan waaye wax ma isku qabo karno wax ma isku tari karno ina cadaalad dar nagu dil walaalaha soomaaliyeed inaan waxaan rabnaa dibad iyo dalka meesha ay joogaan inay cadaalad noo sameeyaan oo wiilkeeni dowladda waxaan uu mahadsanaynaa dowladda walaalaheen soomaaliyeed inay nagu garab siiyaan wiilka la shirqoolay oo wiilkeena oo la dilay habartaas masaakiinta ah aabaha masaakiin ah $2 shaqaalnimo ku shaqeynaya $2 $1 asaa u keenaa halkii wiilaa laga dilay walaala soomaaliyeed hanu garab siiyaan wiilkaas cadaalad inay noo soo saaraan waxa waay dilka tarbuush waay tarbuush waa macnaa dagaal haa tuurid waxa waay dhinac iyo inta laba meel ah iyo duudko waxa ah hal mar haa moobeelkaas oo macnaa dadkaas ligiin lagu dilay haa waa laga qaatay ha يا ها عدالة عدالة هذه جرتو وحنو خبطان هذه عدالة يجرنا بس وعيب ها السلام عليكم ما أوضح عبد الناصر عبد القادر سالة شبل تي في مقدشو internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah